بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد ولا ليال مركور أول إله سبحانه وتعالى بما هذا سكله الله نسوه قرسي إيمان انتي صدحات مؤتمر كنا إسلامي جاها أي سوق مقابيين أرد إسكندنيفيانكا اليوم حاضر هذه سكوات وعوان كذا نقندون بإذن الله سبحانه وتعالى هل ييدي أمضى يا البحن مدي إسلامك محاضر كنا ما أنت وياهي ولا كان الشيخ مصطفى حاج إسماعيل أو ذكر نيسان مركا مصطفى يدك يا إنسان كين بحي دونا بإذن الله سبحانه وتعالى فليتفضل شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أن درس كسيدا ولا الذي شيئا وحن قندونا موضوع ايو قندين او هل ييدي امضى يا البحنمدي اسلامي قاهي والدرس دي اللي قلت لك لو انسب الله لو شرح وقت بدن قادن كرا هدي اللي سوك وابنا تلمامة اون نقن كرا وهي والله بشي ويسدل صارا مدوا حضارة الإسلامية أما حضارة دي دات كمسلمين تايدوني دا كسو كرديين مدنا واهل يي دي أما هرمودة دي هرسيدة يي هركع يي حضارة داتا لبدا الشيء لبدا كي أنقاطا با أدبو قد بلاري يحي مركا واحد نسكت دا يدونا وحير وتصال النقون كاره أنا قارك تدي ده إن أنت المامو ضد كنا مركا بحث أنت نكبر لعدن النقضان ويا مركا لا يراه الحضارة الإسلامية ووقت جي إسلامك ودوني ده تنهج يي وحي وسكر بيا كن صن ضد بان عيد كل ما نين أيه وهجيه كون كاسا نضادي وحي دوني داكو سوكر ديين وامر لباد هدي اسلام ليلة دا ومبدا حقا لك يمي سبحانه وتعالى وإلهي وطلق علي بشرية دا كون كدل نول إن وحكا قبدلو ربي ومدى تنمركو سفين ايي وحاو قلت المامي تبارك وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله إلهي بشرية دا مسي بن آدم كأبو ريبا وحا أولي هي وحا تين خير أمة أخرجت للناس ضدكوي أفعنا ضدك الله صادره خير أمة أمم كوردان مركا الله يسكت دراكوي وخير بدنا كوي وخير بدنا عمل كودي هدينو مركاتنا وحكت المام واحترام بضم النغنية وأمد إلهي القرآن كت المامين لغي لي إن أمم ككل الشاهد كن نغطة وجعلناكم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا
waxaanu idinka yeelnaybaa ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala ummad wasata, si dadka oo dhan ugu markhaati kacdaan qiyaamaha iyo adduunkaba. waxaa la ku tilmaamayaa dadka kani haddii ay risaalada tan qaadaan, warkaa alle uu farayo subxaana wa tacaala, hadday xambaaraan oo sidiisa u qaataan, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, ilaahay wuxuu u yaboohay baa layidhi kuwa idinka idinka mida iimaan laga helay iyo camal wanaagsan laga helay, layastakhlifannahum fi lard, in alle subxaana wa tacaala dhulka uu khilaafadiisa ama se maamulkiisa ama qiyaadada umamka inuu iyaga u dhiibi doono. kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii idinka iga horreeyaba madaxda looga dhigay, in alle makansiin doono dhulka kan inay baqahooda iyo cabsidiiyo waxay ku jireen amni iyo nabadgelyo iyo deganaashiyo lagu bedeli doono. shardi waaxidaa laga rabay inay fuliyaan oo ah ilaahay inay cibaadadiisa keligii wadaan, yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a baa ilaahay yidhi, inay ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala cidna aanay ugu shirik yeelin. sidaa awgeed muslimiintu ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala annaas liyudhirahu cala addiini kulli, caalamkay ku faafeen. makaa islaamku ka bilaabmay, saynu taariikhda islaamiga ku wada naqaano, waa lagu cidhiidhiyo, waa la maago, waa la dullaysto, waa la xoogay, waa ka hijroodeen, dhulal badan bay u hijroodeen, akhiiran madiina ayay degeen. madiina caasimaddii islaamiga ahayd u noqotay, dabeetana dowlad islaamiya bay alle makansiiyo gacanta u geliyey. muddo yar oo konton iyo sannadooda bay dunida calankoodu ka babanayay meel kastaba. daa maqli jirteen qolo tidhaahda dowladda ingiriisi la odhan jiray calankeeda cadeedu kama dhaco, wakhtay joogeen markaan cadeeda ka dhicin baynu odhan karnaa. wakhti yar bay waxay ku gaadheen inay ka taliyaan min spain ilaa iyo jina inta ka dhexle dunida, waan odhan karna waa dunidii waagaa la yaqaanay macruufka ahayd ee bini aadamba deganaa. wakhtigii bilowga ahaa maxay ku soo kordhiyeen dunida, xadaaradoodu maxay ahayd? dunida kumay soo kordhin markii koowaad sinaacaad iyo xadaara cimraaniya waxay ku tilmaamaan ee waxay ku soo kordhiyeen waxa xadaarada rasmigii u yahay. ceebe waxay iga haysataa ereygaanan sharximba, waa mustalaxaadkuna waxaad moodaa markaa baababkan laga warramaya aad bay u muhim yihiin terminologigu. saddex erayoo af carabiyana inta badan lays dhinac wadaa oo ah kalimatu alxadaara iyo thaqaafa iyo madaniya, afafka qalaadna laba eray baa lays dhinac wadaa oo ah culture, kuwii jarmalka iyo wixii la halmaalo ku hadli jiray, iyo faransiiska iyo ingiriiska iyo wixii la halmaalo civilization ama civilization. erayadaas iyo marka la sharxayo macnayaal kala gedisan lagu sharxo oo ah markaan soo duuduubo un isugu imanaya macno odhanaya basharku waxa uu mabaadi' xambaarsan yahay ee caqiide leh ee fikir leh ee fan leh ee iqtisaad leh ee shareeca leh ee qaanuun leh iyo waxa uu intaaj maadiya soo saaro oo lagu daro oo ah waxaan aynu u naqaano maanta mala civilizationka, kaasun baaba imka dadku u fasirtaaye xadaaradan maadiga ah materialka bini aadamku uu inventioniska iyo wax soo saarkiisan uu sameeyo. islaamku markii koowaad wuxuu dunida dul keenay xadaaro qiyam ku saabsan values, xadaaro valuega bini aadamnimada kor u qaadaysa oo caqiide leh oo cibaado leh oo manhaj ama aragti nololeed leh. markii koowaad muslimiintu dunida may keenin sinaacado iyo inventions cusub ay soo saareen iyo falsafaad iyo xisaabaad iyo kaa lama imanin, waayo asalka islaamku waa maxay? alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila nuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waa
qur-aanku waa kitaab aanu dadka u soo dejinnay baa ilaahay leeyay. Nebi maxamed lagugu soo dejiyey, maxaa loogu soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in laga saaro madowyada, madowga nololeed, oo loo saaro iftiinka. islaamnimada waxay keentay marka hore kow alxurriya, basharku wax ma soo saaro haddaanu xor ahayn. xorriyaddan sheegayna waxa ka asala rabbi mooyaane inaan cid kale loo addoon noqon, bini aadamka inta soo hadhaana inuu midaysnaado ama inta soo hadha yacnii cid cid caabudaa inaana jirin. waa weedhii Ribciy ibnu Caamir, Xudayfa ibnu Almuxsin, Mughiirata ibnu Shucb, saddexdii saxaabi ee markii muslimiinta iyo xadaaradii Beershiyanku ama Iraantu ay ishayeen xarbi Alqaadisiya intaanu dhicin, ayuu Rustam ninkii ciidamada Beershiya hogaaminayaba wuxuu codsaday muslimiintu bal ha la wada hadlee cidii soo dira. maalintii koowaad baa nin loo diray, dabeetana maalin labaadii ninkii markii uu noqday buu haddana maalintii dambe wuxuu ihi war bal nin kale ii soo dira. kun labaad baa loo diray, maalin saddexaadii kii markuu noqday buu ihi war bal nin saddexaad ii soo dira. kun saddexaad baa maalintii saddexaad loo soo diray, isagoo rabay inuu eego bal niman kari waxaan soo saaray wuxuu yahay. su-aal buu weydiinayay, wuxuu lahaa warnimayo haddii dhulkiinii gaajo iyo baahi iyo dhib idinka keentay aan wax idin siiya carigiinii ku noqda, waa idin qani yeelaynaaye carigiinii iyo dhulkiinii iskaga noqda. iyana waxay yidhaahdeen allahu ibtacathana, ilaahay baa wuxuu noo soo saaray inaanu dadka ka bixino min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda, addoomaha dadku addoomaha isu yahay inaanu ka saaro oo basharkoo dhan u saaro rabbi oo keliya inay addoomo u noqdaan, inaanu ka saarno bay yidhaahdeen min diqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno. adduunku waa wax yar oo cidhiidhiya, waanu u saarno sicati ilaa aakhira, aakhira iyo ballaadhkeeda. waxaanu u nimi bay yidhaahdeen inaanu dadka ka saarno min jawri ladyaan, dhulmiga diimaha ama dhaqamada bini aadamku haysta ay ku hayaan. diintu waa wax laaliya wixii dhaqana, lakum diinakum waliya diin, inaan kuwa ka saaro oo u saaro maxay ilaa cadli lislaam. islaamku markaa wuxuu keenay kow xadaaro ku salaysan insaanku inuu xor noqdo, qofna qof inaanu caabudin, qofna qof inaanu u sarraynin, boqorkiiyo miskiinku inay rabbi unu wada sujuudaan, kii aan sujuudayna in loo ogolaado wuxuu aaminsanya inuu rumaysnaado, laakiin kuwa rabbi u sujuudaya inaanu iska hortaagin mabaadi'doodii iyo waxooda. waa aragti caalamka marka kan ku cusbayd oo aan jirin, waxyaabaan dadka badh maanta sheegaan xorriyadda in dhulkan loogu yimi ma aha. xorriyaadka waxaa bilaaba oo keenay islaamka, midna ogsoono waa dunidu, xorriya mutlaqa ma jirto, xorriyad dabarka laga furo sii daysani ma jirto. basharku wuxuu isku hayaa maxaa xad u ah, halkeeba xad u ah. taa marka aan soo dhaafo, xadaarada islaamiga waxay la timaa aragti ah nazca insaaniyati alhadaf ah ama caalamiyati alufuq, inay tahay global, dunida oo dhan mabda' la rabo inuu ku faafo, inaanu ahayn jinsi jinsi laga sarraysiinayo. xadaarad baa dunida soo maray, xagga qiimaha maadiga wax keenay, laakiin keenay iyagoo raba inay jinsi jinsi ka sarraysiiyaan, in dadad isticmaarsado, inuu dadad u hoggaansamo, inay dadadka kala maamulaan, in dadna sayida noqdaan oo waxyeedhiyaan, basharka inta kalena ay noqdaan caabiid hoos joogta. xadaaraadka maanta dunida ka jiray ka mid tahay, inkastoo iclaan weyn oo xorriyada la yidhaahdo free hat and freedom la sheego, waxaan rumaysanaynaa waxba ka jirin. xaqiiqadu waxay tahay in jinsiyada qaar la rabo, acraaqda bashariga qaar in la rabo, basharka inta kale inay u taliso, inta kalena in loo yeedhiyo oo la yidhahdo ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, khalaas xorriyad kale ma lihid. islaamku wuxuu waday nazca insaaniya, shucuubtu inaanay kala sarraynin,
عرب يا عجم يا عد والبا مسلم كو يسكنه مكان مسلم لا يا هي عرب كما ورميو عرب هو بيسكي اسلام كو كوري لكن مسلم كما هين عرب قرى وها من ازبكستان من جاينا الى ايو اندلس دتك بشريه دي دحتاغ لي كدحايسي بوها انت كدخله يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم الهي وحو كان مبادئ الا ليهي يا ايها الناس لما اورن يا ايها المؤمنون قد لغا وربي مايو الناس باكملهم وارضضوا با الهي ليهي ادق يلا بان ادك ودا ابورا شعوب كلا قدسنا وانا كدغ اعراق قبائل شعوب نيشنز دد كلاميدا بيا كلا قدسن محل لدينا كدغ انا اسكو غرتان او نقضه مساله ددكو هدو هل كوبي نقول لها بشر كويس ما برتين دي ويكي كاس اربع بكي كلوم بد مود الهيد لكن وحا وحا ندين كدغ فرايت اسكو وحا لدينا كدغ انا اسكو غرتان با الهي سبحانه وتعالى اما حق الرب يا دوانشيه يا كلا كورينتي يا ساو كلا في عنتي وربي اذن ابو ريسا او كلا هوغانسن بدنتي باليري هذا كورين نقطه عرق عرق كسر ريا ما جرو نين مدو نين عد كسر ريا ما جرو نعر بيد نين عجم كسر ريا ما جرو بشر ادم كودا يمي باتين اذا اسلام كو وحو كان حضاره انسانيه بنا ادم نمدا و عنطنطا تاسا وحي كانت شعوبتي عالم كي كلا قد سنيدو نمي عن طوع نين ايو قلان اسلام كو مفر نين داتك دول كودي ايو حفرتي داتك قلوب تودي داتك قلوب تودي بفرتي ولذلك با امم دمي افف كودي با إلا بين إيغو كدر بداي أففكي مبادئ دي عصبيد الله كان حق آهي إن الراعان إسلام تاسيوح أبوري إنو أبوره سلسلة من عباقرة العالم وبر إلا قلبيت سكحدا وإسلام كو أبترسطة وبشرية دا واحتريسة عباقرة مركز علماء دا إسلام كأكتو كوا عقيدة كوا فقه كوا حديث كوا اللغة العربية كوا قانون كوا اقتصاد كوا شرعي كوا ساينسيس مركا دمان تود اكتو وبشر كي اسلام كو قلب قودة قلي اوردن ماها عرق قارة الحضارة الاسلامية مركا كوا الرمية ماها الحضارة العربية ماها وحضارة دي اسلام كو لها وبشر كسو تشيدا من راشية ودنداك قوي لا ايوه اندلس وبخاري ومسلم واي رجل يشيغنا بخاري كان هي مسلم كان وكوما بخاري ونن بخارى ولا شيء ترمذ ونن ترمذ ولا شيء ورك كسو تشيدا نيسابور يا دول عن عرب هاي حاجة كان الرق عربيت باتشوغي بل حتى اللغة العربية الرجال كهو قامني وسيبويه سيبويه عرب ما ونن بير شيرة إذن اسلام كو وحو يسفري عقلي بشرية دو مال سوكو كاني انا يوحر ودا مارسو يدو اجناس كلا نوعا ايو اسلام كو وحو ويلي عقوشي بن ادم كوردن تاسبو سوكو كاني انو ابو حنيفة اي مالك اي شافعي اي احمد اي ثوري اي بخاري اي مسلم اي ترمذي اي مجال كي كلا علمي قمانتا لغوش يقول رازي كندي فارابي ابن سينا ابن النفيس بيروني ابي الوفاء انو كانوا عقول مجالات كي يقول لك اغضي عدوى لبعي كاميرا داليسو اسلام كو حضارة بوليمي حضارة الى لسان مبادئ دا اخلاقي كهر رئيسيسة وحكى لوردن يعني حضارة بوكاني مركو الدقال كتشيرو مبادئ كل خانتا أن عرور دلين أو دمر دلين أو قف وين دلين أو قفان دقال لمين دلين أو مدودة دو اسك عبادي سنية دلين أو وح حضارة بوكاني كساقتا محبوس كانسي في عن لولا نغمو سي قوما لولا حضارة بوكاني كانساتا عقود يهشي سيادة عالمي غاين لا إلاليو أو ضدك مسلمين تهدي أهد السحيحان بلن بلن كاسي اي لازمان ومرة ما انا كبحين حتى هدو مصالح دو ذكوه رمانيو نبي محمد عليه الصلاة والسلام قريش وكوي دول كيسا كسو ساري اللد قال لبي فرديو بلن لقالي
sheegaya maxay qodobo sulxu xudaybiya qodobadu la galay waxaa ka mid ahaa wixii muslime soo baxsaday in lagu celiyo waa qodob adag wixii muslimka ka baxsaday gaalka u tagana inaan la soo celin qodobada heshiiskay ku jirtay waa meelahay qurayshistiri waa bursateen dabeetana nebi maxamed waxa uu yimi muslimiin silsilada ku xidhan oo ooyeysa oo nabarra ku yaalliin oo toorjar ka soo baxday oo leh aanu ku raacno ou nebi maxamedna tilmaamayo inay sabraan oo ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan anigu ballan baan galo ballan ka bixi maaya buu leeyay waa ballan uu ku celinayo nin muslima oo dhiba haysato oo dhib ka soo cararo jooga bimujarad inuu ballanka galo aanu marnaba ka bixin waa ballan uu nebi maxamed ilaalinaya ilaa xad muslimiin in gaaladu ku tidhaahda inaydan muslimka la soo dagaal gelaynin ballan naga qaada iyagoo la qabqabtay yidhaha ballan maan idinka qaadnay oo hadhow yidhaahdaan ilaahay rasuulkiisi ou jihaadka saanu ka yeella waxaanu la ballannay qoladaasaanu ballankaa la galnay oo yidhaahda idinkana waa idinka cafiye xudayfa bnu lyamaan muxuu khaswatu badar kaga habsaamay isagii aabihii quraysh baa qabatoo tidhi saxiixu muslimka xadiis ku yaalla ilowba ilow wuxuun baanu ku sii daynaynaa haddaanad nebi maxamed dagaalka la soga waa maalintu dad ugu baahi badnaa beder waa maalintu lahaa ilaah waa dad kooxdan yar halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo ayuu wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayh iyagana ballankoodaan u fulinaynaa ilaahay baanan u kaalmaysanaynaa iska taga islaamku wuxuu keenay xadaaro markaasi ilaalisa dagaalka markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa nabadda markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa tashriicaadkeed iyo mabaadideeda ay akhlaaq ku salaysan yihiin aan jirin mikafiili aan ahayn wasiilo kasto adugu aad ku bursanayso sharcigu ma aqbalayo sharcigu wuxuu yaqaanaa in la ilaaliyo bini aadamka heshiisyad iyo wax laga idan xadaara akhlaaqiya buu islaamku la yimi wuxuu islaamku keenay mabda ku salaysan atasaamux xadaarada islaamigoo qura lagu hayaa meeshii ay diimaha yaryari ku nabad galeen caalamka galbeedka aynu maanta joogno markii diintoodii rasmiga ahayd ee catholic ama orthodoxka rasmiga ay haysteen waxay madaxa ka gureen wixii caqiidadooda eray ku khilaafay waa la saxqiyey muslimkii markii ay ka xoog bateen mathalan waxay kala dooransiiyeen inuu dhinto inuu hijroodo inuu tooda raaco doorasho saddexaad ma jirto in lagu dilo iyo inaad guurto iyo inaad diintooda qaato ama muslimna waan ahaanaya waanan kugu dhex noolaanaya waa la diiday walidaalik maanta firaqa yaryar ee soo hadhay firaqan tirada badan leh maanta yurub ku aragtaan waxay soo baxeen markii brotestantku soo baxay brotestantku waa tu brotest waa mucaaridiin mucaaradkani wuxuu bilaabmay dee laba saddex qarni ka hor buu soo bilaabmay kuwani markay soo baxeen baa waxaan yaryara firaqan tirada badan liya freedom kana adyaanta iyo caqaa'idatan ay bilaabantay laakiin islaamku wuxuu ogolaa kumaan kum sano ka hor in cid wal oo ku hoos noolaanaysa oo la ydhaha lakum diinakum waliya diin masiixi baan ahaanaya ahow yuhuudi baan ahaanaya ahow waxaad doonto rumaysnow walidaalik maanta firaqa yaryar ee xataa kristanka ee qadiimka ahi caalamulislaam u quray joogaan lebnan masar firaq baa jooga masiixiyaada oo caalamka kale ka madhay oo kuwan ku soo hadhay imikun bay caalam kale dib u gaadheen idan islaamku wuxuu keenay tasaamuxu diiniya halka maanta laleeyahay muslimku waa mucangago hadday dadkaba qabsadaan cid kale noolaan mayso xadaaradoodu markay jirtay iyagoo qura ahaa kuwa lagu hoos noolaan karo ee mabaadiida iyo diimaha kale yaryar dadka haystay caqaa'iddaas ay ku hoos noolaayeen islaamku wuxuu keenay xadaarad aaminsan aqoonta waxaa loo yaqaano oo qiimaysa cilmiga bal hadee qur-aanka waxaa aragteen aadam ilaahay muxuu malaa'igta kaga fadlay aadam maxaa lagu dhexalsiiyey inuu dunida tan ilaahay u keeno wa callama aadama alasmaa cilmaa la baray idan aadam wuxuu malaa'igta la yidhi ugu sujuuda cilmi dheeraado koodii ay hayeen aan ahayn baa la baray
cilmigu islaamku wuxuu keenay xataa shayga xaqiirka inuu kor u qaado. Shimbir baa nebigii ilaahay intuu baryay yidhi, ilaah waxaad siisaa adduun boqortooyo, mulkan laa yanbaqii liaxadan min bacdi liaxadin min bacdi, ilaahu isii maamul aan aniga dabaday boqortooyaan cid dambe hanan karin ee la siiyey. Shimbir baa intuu shortaaga yidhi, axadtu bimaa lam tuxit bihi, waxaan soo koobin baan anigu soo aqoon baan hayaa, anad adigu haynin. Aqoon ayaan hayaa, cilmiga islaamku wuu qadariyey. Taasa waxay keentay inuu si fudud u faafo. Usuul buu u dhigay ah khuraafadu inaanay cilmi ahayn, sixirku inaanu cilmi ahayn, masaadir alcilm ayuu xaqiijiyey, oo ah shareecada islaamiga wuxuunbay aaminsan tahay cilmiga masdarka dhabta ee lagala kulma laba un weeyaan wixii kasoo hadhaa ma jiro. Imaa inuu yahay waxyun min assamaa, war xagga alle ka yimi oo cidda warramaysa uu yahay alladii yaclamu sir, ilaah wax walba og, caalim alghayb washahaada, anzalahu bicilmi, rabbigaas inuu warramayo waa cilmi. Iyo cilmi ah aayaatu llaahi almabtuusa fi lkown, in kownkan horteenna jooga la daraaseeyo oo sidii alla uu u dhigay subxaana wa tacaala loo daraaseeyo. Sidaa ogeed akhwati fi lcaqiida, waxaynu odhan karnaa mukawanaadka xadaariga ee islaamku uu la yimi waa laba. Midi waa qadiyadaasi ku saabsan bayska ama waxa usalka ah xadaarada iyo nolosha ee qiyamka iyo mabaadi'da uu islaamku keenay ee insaaniyada iyo bini aadamtinimada korka u qaadaysa. Waayo bini aadamku materiyalka bini aadamku ma aha, ee markuu xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa helaa buu bini aadamiye. Waa xadaarad keentay cadaalad iyo tala wadaag, shuuro, iyo qofka bini aadamkao bini aadamnimadiisa la ixtiraamo oo walaqad karamnaa bani aadama uu noqdo. Shayga labaad ee ay soo kordhiseena wuxuu yahay basharku wixii uu aqoon hayay way ururisay, raadraacna way u yeeshay si aanay uga lumin bashariyada, kadibna way kordhisay. Xadaaraadkii dunida yaallay wixii ay aqoon ka tageen fi ayi majaal ha noqoto, muslimiintu dib bay u tarjumeen oo way soo ururiyeen. Bale culammadii waaweyneeda muslimiintii nafaqadooda khaaska abay ku ururin jireen makhduudaadka caalamka yaalliya waxa jira oo dhan, kadibna waa daraaseeyeen, waa hadmiyeen oo digest, waa si fiican bay u lafta u kala saareen. Kadibna markay si fiican u digest gareeyeen, waxay keeneen inay wax ku daraan. Haddii la yidhaahdo halka kan haliyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimadii islaamka, waxa aada u cajab leh hal dari sidaan ugaga warrami karo haliyeeyadii ummadda tan. Yaa islaamka u haliyeeya, waxaan ka warramaa Nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka warramaa saxaabadiisii, waa dadkii xadaaradan aynu sheegaynay bayskaba u dhigay, waxaan ka warramaa taabiciintii salafi saalix, ma waxaan ka warramaa dadkii xifdiyey diintan tan ee culamaa ilxadiid iyo rijaalkii keenay manhajka cusub ee taariikhda bini aadamkii u baahan yahay inuu wax ku qoro, almanhaj altajribi fi ltaariikh aljarxu waltacdiil, iyo funuuntan mustalix alxadiid, ibtikaaraadka cusub ee dadka muslimiinta ay dunida kusoo kordhiyeen oo aqaab akademik ah oo wax loo sugaan dunida hore uga jirin. Ma waxaan ka warramaa culammadii fiqiga iyo qaanuunka, qaanuun distoriya iyo mid dad lagu kala sooco ee ijtihaadaadka sameeyey. Ma waxaan ka warramaa culammadii taariikhda iyo waxaa kan ka warramay? Ma waxaan ka warramaa culammadii tafsiirka? Ma waxaan ka warramaa culammadii luqada iyo adabka iyo fanka ka warramaysay?
قول كاستا وحل معجم الادباء معجم الشعراء طبقات الفقهاء طبقات الادباء انت سو كتابا لقر ملايين من البشر علماء الجرح والتعديل وقولي وحي كهضليان ضد نصف مليون بني ادم كدو حقان كسو بلابا وحياتك وعجيب كي وحيه وحلقيا بعد ضدكو ملاقى كودين اي خانين واكتو ضاي كبضطي لكن بل تصالي الماردسين يا سيان وسعود ويا احد المعاصرين محمد زهير حميدان وكم اذا من علماء التعليم سوريا ايا وحو قري معجم معجم حديثه وكقول رمي أعلام الحضارة العربية والإسلامية في العلوم الأساسية والتطبيقية معجم كي سوح وبحيي هل يدي حضارة دي عربتي مسلمين ته يقص صناع علوم تأساسية هي تطبيقية قام هاي علوم تأساسية تطبيقية وشيغية وطنع يمكا ساينس كوتقاني ومعجم للمؤلفين وكقوى الرميو ضدكي مسلمين تها ايه وحقق ري ان ساينس كوحر انو مانتا نرانو استرونومي فيسيكس كيمستري ماتماتيكس وحر انو شيقنا ميديسن طب جراحة وحالا شيقية ترادة بضلة ضدكي وحقق ري ايوحي سكودية انو قيب مسلمين تكمي دا وتاريخ دوضة امسن نمبو قرادو مالينسا وكاتب واحد وحو ترجمين يا لبكن يا افر بقول او ساينسي هانو مسلمة لبكن يا افر بقول او ساينسي هان او مسلمة بوحو سمين يا ترجمة متك استعفر شيء بكو قرية مقعيسي يا ماشي وكل شيء تاريخ دينا رشيس وحكرا قرية منجزات كيسي محو علمي وكو سيوكر دي إبداعات كعصب والله بكوني أفر بقوله وحسيوكر دي ما هلا بكوني أفر بقوله علا فردية مدول بوحو كور رمي منجزات كيس علمي غاية إبداع وحي وككيري وحو كور رمي مدول مؤلفات كي بوغاكتي وقرية ودوني دا وغتغي وحو كلا كور رمي انتا وكور رمي مسادر يا مراجع دي ريفرانسكي وكسوقاتي إذن هدي ساينسي هندا ونن قوري كور رمي لابا كون يافر بقلو قفيهين هل يدا هل كان كقبل عبا مركا كوي حديث كمركا كايما دا اي علم غاية وحي نو نقانو دان مركا سكا غايما دا قولا دا حساب تيا فيسكس كيا ماتماتكس كيا انتان دك دكتو قولا عنو يما دا قولا دا مبا مرا يسا واحد من الكتاب نو كو قرو لابا كون يافر بقل لابا كون يافر بقل هل كان كتل مامي كرا ماشان كبل عبا سكو حو قيبيني اللح قيبوت وكبل ابا يا ان يرى عهدي النبي وحكور ريع الا عسرقي اموية دولة الاموية دابا تنوحو كحكسيني يا عهدي عباسيين تي فاطميين توحي سانسي هنا شوقي وحكو حكسيني يا عهدي زنكي نور الدين الزنكي يا محمود الزنكي يا ايوبيين تا يا دولة الممالكة عهدي غودي وحكارو لي يا علماء دي اندلس يا مغرب وحكو حكسين يا علماء دي عهد دي عثمانية دام الدولة العثمانية النوري دبت انا وحو قارو لغا يا وحي مسادرتو انا ستة صوت المامين تاريخ ولادتهم اما وفياتهم تاسو حي كان سانسا اني سيدا يو ادكتهين هل يي يلا دورتو اني دب ادكتهي ان دنك لو تلمامو مثلا nimanka wax qora ninka mida George Sartre ninka la yidhaahdo waa nin Belgium u dhashay saynisyahan mathematics and physics ku takhasusay wuxuu leeyahay buug caan oo la yidhaahdo Introduction to the History of Science buugisa wuxuu kaga warramaya waa madkhal ila taariikh alcilm ila taariikh alcilm taariikhda cilmiga ama sayniska ايوه ان انتروداكشن كب حين يا ابو لي شورت سارتون كتاب كي ساسي وحو كولي هي تاريخ ذا علمي قمر كان كور يا ابو لي نص قرن كسته
taariikhda cilmiga marka aan ka warramayo buu leeyahay, nus qarni kasta waxa aan magacaabi doonaa nin haliyeey u ah saynis yahanada. Fadlan, laba hadal wada socon kari maaya. George Sartan waxa uu tilmaamayaa marka uu ka warramayo introductionkaasi, uu ka warramayo saynis yahanada dunida soo maray, waxa uu odhanayaa nus qarni kasta waxa aan tilmaamayaa nin saynis yahana oo dunida hormood u ah. Maalan, maanta marka laga warramayo saynis yahanada qarnigii 20aad, Albert Einstein baa la yidhahdaa hormoodka ah, waa hormoodka qarnigaa dhan saynis yahanadiisi bay ku tilmaamaan. Sidoo kale ninkani wuxuu leeyahy, waxaan tilmaamayaa taariikhda cilmiga ee sayniska markaan ka warramayo, nus qarni kasta qofka ahaa haliyey ama hormoodka ahaa. Dabeetana markuu masaladaa tilmaamayo wuxuu leeyahy, laga soo bilaabo qarnigii 750 taariikhda miilaadigii markay marayso, that means waa qarnigii 2aad ee hijriga, 750kii miilaadiga laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhaya buu leeyahy qarnigii 11aad. intaa macnaheedu waxa weeyaan waa 350 sannadood. 350kaas sannadood buu leeyahy dunida cilmiga lagu yaqaano caalim kasta oo uu nus qarni u tilmaamay oo yidhi isagaa dunida hormood u ahaa caalim muslima buu ahaa. Cid kaleoo dunida hormood ka noqotayba ma jirin 350kaas sannadood. Cid kasta oo la tilmaamo oo la yidhaahdo dunida ramsi caalamiya weeyaan, ramzi buu ku tilmaamay, rumuus figariska caalamiga ee sayniska hogaaminayay buu leeyahy dhammaantood waa 7 nin oo muslima buu tilmaamaya. Waa marka laga warramayo sayniskii, waa kimistari, waa riyaada, waa tib, waa juqraafi, waa falak, waa fisiks, wixii marka laga warramayo 350kaas sannadood rumuusta la tilmaamayay buu leeyahy waa ragga kan. Waa kuwama? Waa Jaabir ibnu Alxayaan Alkhawarizmi, Alrazi, Almascuudi, Abilwafaa, Albayruni, Camri Alkhiyaam. Waa niman funuunka la gadisan ku takhasusay. Waxa kaloo uu tilmaamaya 250 sannadood ee ku xiga buu leeyahy waqtiga, qarnigii 19aad marka laga bilaabo 250 sannadood ee ku xiga, oo ah buu leeyahy waqtigii Renaissance-kii Yurubna ay taariikhda wax ka soo galeen cilmiga ah. Markaana buu leeyahy hormoodada waaweyn ee la tilmaamay kuwa reer Yurub dhinac taagan ama ka weyni waxaa ka mid ahaa buu leeyahy rag waaweyn oo raggii muslimiinta ka mid ahaa, sida Ibnu Rushd iyo Imaamu Tuusi ama se Ibnu Nafiis, rijaalkaasuu tilmaamaya. Masalada uu John Sartan tilmaamay waxaa kaloo tilmaamaya isnaad Doctor Maxamed Mansuur oo isaga laftiisu ka mid ah, qarnigiina soo dhaafay 2000 ee qof ay yidhaahdaan taariikhda cilmiyeedka bini aadamka ay wax ka bedeleen, nin ka mid oo Jarmalka degan ayaa isna nafsi lmasala tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaynu leenahay markaan haliyeeya tilmaamno, qayb iyada cidiba kuma haysato, ka warrami maayo. Weliba haliyeeyada tani waxay dadka kale kaga gadisnaayeen baa jira. taariikhda islaamiga ahliyeeyada muslimiinta cilmiga marka laga warramayo waxay dhahdaan, kow, waa dad mawsuuciyiina. Mawsuucigu waa maxay? Iminka waxaa la yidhahda hebel wuu takhasusoo, meel yarba ku takhasusoo, wax waa dad wixii la sheegaba wax ka garanaya bay ahaayeen, fanni walba ku takhasusay. Yacnii ninka caalimkii ma ahayn caalim xisaabeed ah ama caalim cilmiga falakiga ku saabsan, ee waxay ahayn dad mawsuuciyiina. Mawsuucinimadooda waxay gaadhsiisnayd xad lagu tilmaamo nin qudhi in la yidhaahdo kimistriga isagaa hogaaminaya oo tibka isagaa hogaaminaya oo kan isagaa hogaaminaya, inta shan cilmo xaggana lagu sheego ayaa haddana xagga kale lagu celinaya, lagu odhanaya mufasiriintii ugu waaweyneyd buu ahaa, muxadisiintii ugu waaweyneyd, fuqahadii laga dambeeyey buu kan buu. Idan rajul mawsuuciyo bikulli lfunuun keligii dhigi kara, rag bay ahaayeen ninku uu keligii jaamacad isagu yahay, rajul waaxid isagu ah keligiibaa jaamacada, keligiibaa brofesarada laysku daraya. Waxay kaloo xadaaradoodaasi ama haliyeeyadaasi dheeraayeen
waxay ahaayeen dad aqoonta u arkaya wax ilaahay loogu dhowaado la sadaqadaysto. Sidaa awgood in badan oo iyaga ka midi waxbaba kumay qaadan jirin. Ee ninku wuxuu lahaa shaqo kale oo uu ka soo gasho, inta badanna magacyaday sitaan waxay ka soo gashay shaqooyinkii kale ay qaban jireen. Dabeetana cilmiga baristiisana dadkay ku sadaqadaysan jireen, sadaq u ahaan jiray. Cilmigu ma lahaan jirin kahanuudkan la leeyahay inay da'daa tahay oo waqtigaa jirto shahaadadaa sidato dabeetanaad jaamacadduun meel la yidhaahdo xaram jaamici iyo university inaad tegi karayso. Wuxuu ahaa cilmi basharkaoo dhan qof walba u bannaan inuu baran karo oo masaajidka jaamacadu ahaan jiray, masaajidka dhexdiisa lagu dhigi jiray. Waxaa maqashaan iminka jaamacaadka waxa la yidhaahdo waa jeer beersan bay yidhaahdaan, waa professorkan baa sabjiga jeer beersanka ama jeer jeerka ma taqaana macnihiisu meeshu ka yimi. Waa kursigii sheekha masaajidka loo dhexdhigi jiray. Culammadu waxay lahaan jirtay masaajiddu, masaajidda waaweyn ee jawaamicda ahi, nin caalim ka mida baa masaajidka kursi buu meel loo dhigi jiray. Dabeetana funuunta uu dhigo ciddii dhiganaysa kursigiisaasay ugu tegi jirtay. Dabeetana waxaa la yidhahaa fulaan kursi ku leeyahay masaajidka, kiibaa jaamacadda la keeno imka jeer beersankan la sheega la yidhaha waa professorka sabjiga kan jeerkan la sheegaya waa kursigii ka yimi masaajidka, waa meeshii uu wadaadku fadhiisan jiray. Saa daraaddeed baa jaamacadda waxaa laga yaaba masaajidka 20 kursi oo kala nooci inay yaaliin. Waa aragteen xaramka madiina oo kale halkaa sheekh kursi uu fadhiyo wax iska akhrinaya, mid kaloo xaggaa fadhiya. Masaajidda waaweynada muslimiinta caynkaasi ay ahaan jireen, waxay ahaan jireen cilmigan ay wadaan intiisa badan marar badan. Waxaa isku jiri jiray aqoonta dhammaanteed oo aqoomo badan waxaa u geyn jiray. Masalan navigation ama juqraafi markaan soo qabto oo kale, islaamku inuu faafo dunida oo dhan inay ogaadaan, ilaahay khalqigiisa inay ku tadaburaan, mutatallabaad sharciya jiray. Masalan salaad, salaaduhu markii maka la joogay waa la garanay sida loo tukado iyo meelaha laga tukanayo. Maka markii laga baxee la fogaaday waxaa yimi masalada tan tawqiidkan salaada ah, waxaa yimi masalada tan jihada, ilaan dunidoo dhan waxaa la rabaa inay maka u jeesato. Caalimka faqiih ee andalus fadhiya ee kitaabka fiqhiga dhigaya dad kale kacbada waa inay u jeesataan, waa inuu sheegaa kacbada inay xaggay xigtay dadku u jeesanaya. Muxuu ku sheegayaa kacbadu xaggay xigta? Markaa waxay keensatay baaritaanka ay baadhayeen masaa'ilka cibaadada ee ilaahay ay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala. Masalan salaad inay culumta falaga inteeda badan iyagu horumariyeen, xataa aalaadka maraasidii ama meelaha kan cirka laga odoroso, qalabka lagu odoroso, masalan astrolobiska waxaan la yidhaahdo astrolobiska waxay ahaayeen wixii ay soo saareen mu'adiniintii muslimiintu. Alistirlaab ayaa af carabiga lagu yidhaahaa. Istirlaabku waa shay aalad ama instrument dhulka inta la dhigo sheegi kara cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxa kan socodkooda, sheegi kara cadceedda iyo waqtiga ay dhacdo iyo waqtiga ay soo baxdo, sheegi kara cadceedda iyo istiwaaga marka ay joogto. Waa qalab mu'adiniintii muslimiinta ayada ay samaysteen si ninkan mu'adinkii salaad buu mas-uulka iyo uu garan karaa cadceeddu markay dhacday maqrib la gaadhay, markay soo baxday salaada subax tegayso, duurka marka la gaadhay ee istiwaagu waqtigu yahay, jadwal muxadada bay qori jireen iyagoo aqoontan sayniska iyagoo horumarinayay. Waxay keensatay inay baadhaan waxaan loo yaqaano qibladu xaggay xigtaa. Maanta qibladu xaggay xigta maxaynu ku isticmaalla? Masalan qolada calculation iska sameeya waxay isticmaalaan waxay u yaqaaneen the great circle, shay golob ama siqaabkan shay kasta u samaysan spherical ah, laba point oo spherical ku yaalla meesha isugu dhow khadka ugu dhowa mara, maha khad toosan, waayo waa wuxuuba marka hore spherical yahay, waa khad qalooca. Maadaama uu khad qalloocayay see loo xisaabinayaa? Waxay idhahdaan labada nuqtadood ee la rabo maka iyo meesha taagata ee la rabo jidka ugu toosan ee laga tugan kara inaad heshaa, waxa uu ku salaysan yahay seerkalka ugu weyn ee golobka lagu wareejin kara ee labada khadba mari kara. Meeshaad doonta ka wareeji, seerkalku waa inuu labada khadbana maraa, k
ka ugu weyna suurtagalna waa inuu yahay kaas baa wuxuu tilmaamaa jiheeyaha waa waxyaabihi ay soo saareen culimmada muslimiinta iyagoo raba juqraafigan iyo waxaan waxay u horumariyeen iyagoo cibaado raadcaynaya xaj bay raadcaynayeen maxay rabeen waxaa la rabay in la helo dariiqa ugu dhowe maka loo maro ee xujaajta andalus joogta ama jayna joogta si ay maka u qabtaan in la heli karo khadka ugu quman ee la mari karo bale waxay rabeen in la heli karo khadka ugu sahlan ee biyo dadku markay maalin waxoogaa safraan ba meel biyole ay tegi karaan in la raadceeyo min maka ilaa jayna ama min maka ilaa andalus meel biyalo markaad gelin socotaba aad degi karto in la raadceeyo meel dariiqa oo cagtu mari karto ama farda mari karaan ama wax mari karaan oo aan dee buur uun lagaa ridin ama saxaaro afka lagu saarin ama dhul aan la mari karayn taasi waxay keentay inay navigate gareeyaan navigationiska ibnu batuuta waxay dhahdaan 57,000 oo mayl buu socday waa hal qof 57,000 oo mayl ayuu soconayo wax ka qoraya meeluu lug ku maro iyo meeluu faras fuulay iyo meeluu gaadh maxaa la yidhaha dameer fuulay iyo meeluu doon fuulaba 57,000 min andalus ilaa jaynu soconayay inta ka dhexle waxay ahaayeen inay ogaadaan ayaamka ciidka ramadaanka kusuufaadka khusuufka waxa dhacayo dhan rijaalka nooca kani ee aan tilmaamayna leenay haliyeyadu waxay soo kordhiyeen wax intee leeg buu ahaa waxaan masaa'ilkan u tilmaamayaa ee kuwa kale u tilmaami waayo waxaan ogay dadku masaa'ilka jahli badan inuu ka jiro xataa qoladeena aqoon-yahanada doktorada sidataan fannigu doktoorka ku sito waxay muslim ku soo kordhiyeen inaanu ogeyn ee wuxun buu og yahay waxaa looga soo bilaabay isaga griigu wixii ay soo saareen dabeetana romaniskii baa loogu xigsiiyey dabeetana renaissaniskii baa loogu xigsiiyey iyo yurub kadibna xadaarada jadiidka baa la keenay saynisyahanadii intee taxanaa wixii ay soo saareen unbuu isagu haystaa dunidaba inay soo saartay laakiin aan meel aan durugsanayn idin geeyo museumka sayniski iyo industriga manchester ingiriiska magaaladan manchester ee museumkeeda museum of science and industry in manchester ayaa wuxuu sameeyey exhibition ama macrad macradka waxaa loo bixiyey 1001 muslim inventions baa la yidhahdaa macradka waxaa lagu soo bandhigayaa 1001 shay oo muslimiintu dunida ku soo kordhisay miyaad maqasheen weligiin 1001 shay oo muslimku soo kordhiyey oo scientific ah hal museum qura soo bandhigaya kama warramayo waxay kutubtu qortaa ama bugaagtu qortaa ama culimmadu qortaa ama waxaa kama warramayo waxaan ka warramayaa waxa ay soo bandhigeen hal macrad oo museum ah museumkaasi ku yaalla manchester ayaa wuxuu soo dhigayaa 1001 muslim inventions waa ka mid ka qoray buug yar oo uu bixiyey the muslim heritage in the world dabeetana 1001 invention ku qoraya waa 25 pound balas ama 29 pound haddaa u baahantii wuxuu ka warramayaa 7 sector 7 qaybood oo 1001 shay ee muslimku ay ku soo kordhiyeena guriga iskuulka marketka caafimaadka ama hospitalka iyo dhakhaatiirta architecture-ka iyo townka balaaningnadi dunida iyo geograafigeed iyo wixii ku saabsan universe-ka iyo astronomiga iyo wixii ku saabsan haddii aan isdhaahda markaa haliyeyadii muslimiinta ee soo saaray 1001 invention ka warran maxay qaadanaysaa inaynu ka warranno 1001 invention intaa ay manchester inoo sheegto qura ee buuggooda ay ku qoreen daynu ka warranno waa waxaan waqtigu koobi karayna marka haddii la yidhahdo haliyeyadii ka warran meelan kaga bilaabaaba waa adagtay laakiin qaybo ka mida rumuustoodaasi haddaan wax ka tilmaamno maalan 7 nin ee uu ninka hore sheegay sartar iyo doctor maxamed mansuur ay leeyihiin keligood baa saynisyahanada farta lagu fiiqa dunida ka ahaa qaar ka mid a haddaan tilmaamno maalan waxaa ka mid a jaabir ibnu xayaan midna waan rabaa inaan idin sheego marka aan ka warramaya haliyeyada muslimiinta waxaan ka warramayaa intaajka xadaariga ee kama warramaya dadka kani muctaqadkooda siduu saxwa yacni fannigan hadduu ku takhaso xariif ku ahaa macnaheedu maaha inaan bidacaad ku jirin ama kani ku jirin waayo maanta galbeedka markaynu joogno xadaaradda reer galbeed iyo waxay soo saartay laga warramayo
ninka muslimka jaamacaddan ka baxay ee wax soo saara odhan mayno nin muslima wax soo saaray waxadaaradii reer galbeed iyagay tirayn garaystay iyagaa waxa ka soo saaray. Idan marka xadaaraadka laga waramayo waxa weeyaan bulshadii ku hoos noole way aqoontii meesha taallun buu qofkani ka faa'iidaystay oo wax ku bartay ama sistemkoodaa wax baray. Maalan aclaam alxadaara alislaamiya haddaynu nihi 2400 oo aqoonyahan buu ka waramaya xadaaradda islaamiga ahayd kitaab yaroo muujaz ah haddaad rabtaan maalan munadama alislaamiya litarbiya waalculuum waalhaqaafa munadamadan mu'tamir alislaamigu leeyahay bugagta ay soo saarto kale waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo bunaat alfikri alcilmi fi alxadaara alislaamiya oo ka waramaya xaliima algharaari ay qortay oo ka waramaya 40 aqoonyahanoo keliyu isagu soo bandhigaya. Waa bug loogu talagalay iskuulinka madaarista iyo waxaasi inay akhristaan oo taariikhdii aqoonyahanadan sainsiska wax kusoo kordhiya muslimka inay ka waramaan. 40 aqoonyahan oo qura ayuu tilmaamayaa, laakiin si muujasa ayuu tilmaamaya. Maalan rijaalkan la tilmaamaya waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan. Jaabir ibnu Xayaan waa nin cahdigii Haaruun Rashiid noolaa, waa nin tabiib ahaan jiray, cilmi tibka wax ka yaqaanay, waa nin kimistariga macruuf ku ahaa ama basicska kimistariga la isticmaalo, waa aabbaheed baynu odhan karnaa. Walidaalik baa ragga badh waxa ay tilmaamayaan in la odhan karo maalan Max Meyerhof ayaa wuxuu leeyahay yumkin irjaac tatawur alkimiyaai fi uruba ila Jaabir ibn Xayaan bisuura mubaashira. Kimistarigu horumarku ka sameeyey yurub oo dhan waxaa loo celin karaa buu leeyahay Jaabir ibn Xayaan oo qura. Wa akbar daliil calaa dalik buu odhanaya. Daliilka ugu weynee masaladaa ku tusinayana waxa weeyaan min almustalixaat alatii ibtakaraha maa zaalat mustacmala fi mukhtalifi lugaati alurubiya. Terminologigiisii buu leeyahay ilaa haddaa baabka kimistariga lagu isticmaala. Maalan alkalis alkali iyo soma ICDC alkalis iyo waxaa samaynayn maqli jirin. Alkali waa maxay? Qoladii iskuullada ma joogtaa? Alkali alkali waa eray af carabiga, waa alqalawi. Ashani waa asha af carabiga, kaafkana reer galbeedku intooda badan qaaf may lahayn. Sidaa daraaddeed waxalaaliya wixii muslimiintu ibtikaar ay soo saaraan xarfu qaaf uu ku jiro mostly waxay u qoraan maxay? Kaaf bay u qoraan. Maalan koofigu waa maxay? Koofigu wuxuu ka mid yahay ibtikaaraadkii muslimiinta. Koofi waa erayga alqahwa oo la fool xumeeyey. Carabtu markii muslimiinta ay soo saareen qahwa ayay u bixiyeen, dabeetana turkida soo tarjuntay muslimiintii turkida. Qaaf ma jiro, kaaf bay u bedeleen. Wow ma jiro, v bay u bedeleen, kaavi ayay qoreen. Kii turkiday kasii tarjumeen qoladan kale reer galbeedkuna koofi buu sii noqday. Koofigan aad maqlaysa waa qahwa. Alkaligan aad maqlaysa waa alqalawi. Alkoholkan aad maqlaysa waa maxay? Waa markuu Jaabir ibn Xayaan iyo qoladani soo saareen alkoholka wuxuu bixiyey alqawl laa qawlun fiiha walaa hum yunsa. Aayadda qur-aanka ahayd buu ka soo qaatay, alqawl buu bixiyey. Laakiin ghayn ma leh. Alqawl waxay noqotay alkohol. Alkoholkii bay haddana carabtu dib u turjumeen, markaas ay dhahay alkuxuul. Kul hada waa kelmaddii wadaadkani soo saaray ee maxay ahayd? Alqawl. Idan qaaf iyo kaaf iyo erayadatan maadaama aanay goyn iyo kuwani ku jirin luqaadka, kan inta badan waxay isticmaalayeen xataa maalan koton baad maqashaa. Koton waa maxay? Waa qutn, waa eray af carabiya, siisi loo tarjumay. Waxalaaliya waxa aad aragta inta badan ee kc waxaan ay qoraan ee sainskis ku jira most waa erayo carabi ka yimi oo qaaf iyo kayn midhana, waa buxuus ay soo saareen culamadii muslimiinta hore. Maalan ninka kani wuxuu soo kordhiyey aqoonta wax badan badan badan, xataa culumta technicalka technologyga waxyaabuu kusoo kordhiyey, macaadinta iyo sida loo saafi yeelo, foolaadkan bahalkan la yidhahdo iyo sida loo sameeyo, dharka iyo sida loo rinjiyeeyo, waliba rinjiyadan aan biyaha sii daynin loo mariyo. Waxaa lagu tilmaamaa quraarada samaynteeda sida loo sameeyo wuxuu kusoo kordhiyey thani oxide magnesiumka waxaa la yidhaha lagu isticmaalo. Isagaa keenay waxyaaba badan, waxay yidhahdaan 200 iyo 230 ilaa 500
انت كدخله بي كتبتيسا كتلماما جابر بن حيان انت بوغاغا وقري بوغاكتن انا موستلي واساينسيس موستلي وحن بوغ قرونه مو واساينسيس بوغاكتي سنت اوغو بدن له وحل ترجمي قرنغي 17ات ان هجري كان ما حنو جيدا ان ميلادي اي ترجمين وانك كان اي فكره تن ديستليشن ك خمر كان يا وحا كان ان اسقو بيور لا ديستيل غرين كرو فكرتنا ان نشوات كان يا وحا كان انت ماشي لو شبو دبتنا الخميريه مركو خمر يوبو لا كاريو مركا لا كاريو خمرغو بيها اي وحا سي و كمخاي بويلينج بوينت كي سو كفودو دي هي 40 degree meelaha wax yar buu ku markii ba boil garoobay intaan material ki kala boil garoobin dabeytana wax xaga kale ka diiyo waa distillation form kan haddana xagan laga fadhiisiyo dabeytana isagoo pure alcohol la soo saari karo fikradan ay ku sameysay yihiin alcohol iska sameynteeda inta badani waa fikradii uu lahaa ninkan Jabir ibn Hayyan yaani waa ninka uu ku tilmaamay ninka reer galbeed Max Meyerhof leeyahay ما صورتك قال هنا قونتا كيمستر قوين هورو صعوتا نيكا لانتي مثلا قرنية داني منك الله تلمامي يهو قامني يهو حكمي دا خوارزمي خوارزمي خيوة أي كل شيء خيوة و أوزباكستان ميشاني منك الله يدهضو أوزباكستان تاسي كدبو كيمي ورقي بغداد وحكو برتاي بغداد بود دقنا عاصمة دي مسلمين تا لابا بغلي يلي حيسودن كي يجري هذا مالها سيأيو غيري هذا فليا waxaa lagu tilmaamaa dunida mathematicianadii soo maray kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid yahay walidalik ayaa ishaamaadkiisu ama waxyaabaha injaaska uu soo maray alkhawarizmi haddaad aragto waqti gaalada khawarizmi ma qoraa waxa qoran algorozmi algorozmi algorithmiskani waxaanu aninkii sameeyey وانك يسو كرديه وحن لو يقانو ما انت على الارقام العربيه فينديغا كسو ترجمه دويتنا دوليدا بري ارقام كعربي وا مخاي وا تيرادا تن اما 1 2 سيده نقر اما 1 2 3 سيده تن نقر لبدبا حقا بي كيماده غير قلبتكم مخاي لهان جيرين وخاي لهان جيرين الارقام الرومانيه ارقام الرومانيه سو ما تقانين 1 كان لبدا دينع لغا في دا تن لبدا دينع لغا مريا اكس ال ام سي كواس bal waxad xisaabaysaa nin xisaab ka shaqeynaya kuwa qoraya agas lmc oo lagu dhuftay dhe v agas maxay soo baxaysaa saadu qori suurtagalba maahayn wax la xisaabiya idan mathematical operation isu inay suurta gashaba oo wax la xisaabin karo khawarizmi baa ninkii ka dambeeyey wantu iyo tirada yar iyo waxa yare la qoro keenay isoo tarjumay nambarkan zero iyo soo kordhiyey zero go ila hada sifir zero waxaad saa doonta waqri waaragi sifir af carabiga aha aragi sifir af carabiga aha ayaa sida tan loo tarjumay wariki soo kordhiya qoontan maanta loo yaqaan aljabra dhamaanteed ba aljabra aljabra aljabr buu bixi aljabr macnaheedu waa wakabisti dabeetana aljabra walmuqabala equation iskan iyo aljabradan iyo waxaan oo dhan waa aqoonyahanka soo saaray dunida kusoo kordhiyey waka aldo mili ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay haddaynu riyaadiyaadka iyo falaga ka warrabna buu yidhi waxaynu ka warrami karnaa buu yidhi caalim min atiraz alawwal abuu yidhi kooxa culamada hogaamisa ama waxaan odhan karaa buu yidhi min ashhar haulaai alculama mathematics culamada dunida ugu caansan ee hogaamisa waxaa ka mid ah buu leeyahay abuu cabdullaahi maxamed ibn muusa alkhawarizmi wuxuu madax ka ahaan jiray khazanadii kutubta uu sameeyey al-Ma'mun Baghdad laga sameeyey ayuu madax ka ahaan jiray idan wax badan oo maanta mathematics oo dunidu ay isticmaasho waa duqa looga dambeeyo ayuu ahaan jiray bale waxaa la tilmaamay in wax badan oo kale kusoo kordhiyay xataa astrolabka astrolabka aaladda aynu sheegaynaa cidigaan iyo cadeedaan iyo waxaan lagu xisaabiyo waa raggii soo kordhiyay مثلا رقاسي هدان قار كوب كوبان كتلمامو الرازي مثلا هدان تلمامو محمد ابن زكريا ابو بكر الرازي ريزس اي قران يقو ار اتش اي زد اي اس الرازي وانا نختره كيميستا فيلوسوفا وقت
waqtigiisii dunida waa halyaygii hogaaminayay aqoonta dibka la yidhaahdo, aan cidi ku haysanin. Waxyaabihii uu sayniska ku soo kordhiyey dibka waxaa ka mida bay yidhaahdaan, kow, waa ninkii koowaad ee intuu dhakhtarka samaysto clinical observation iska bilaabay, in mariidka subax walba lasoo dul maro oo bal xanuunkiisa iyo waxa iska bedelaya daawada la siinayo waxa kan clinical observation kan la qaado, waa ninkii bilaabay. Waa tabiibkii muujiyey bacda amraadi nafsiya, xanuunadan psychologiga ah, stresska iyo waxaan ka midiin, iyo xanuunada caloosha qaybo ka mid inay isku xidhan yihiin. Waa ninkii bilaabay daawada in lagu tijaabiyo xayawaanka, dawooyinka intaan bini aadamka la siinin, in lagu tijaabiyo xayawaanaadka. Waa ninkay uga dambeeyaan aqoonta ku saabsan haweenka xanuunada ku dhaca iyo dhalmada iyo amraada tanaasuliga. Waa ninkii bilaabay aqoonta tan indhaha in la qala ah ee cataractska iyo waxa kan qalitaanada samayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa wuxuu lahaa mu ahayn tabiib qudhay saydali buu ahaa, isaga wuxuu qor samayn jiray dawooyinka iyo waxa kan xataa chemistry-ga sulfuric acid-kan iyo waxa kan isagaa soo saaray, xamid alkibriig kana yidhahdaan waqtigiisii zaytu zaaji buu odhan jiray isagu, waa sulfuric acid lafteeda. Kuxuusha masaladaynu jaabiru nisbeynayna isaga laftiisa waa loo nisbeeyaa. Wuxuu leeyahay ilaa 200 buug buu qoray oo ka mid yahay buuggan caanka ee la yidhahda Alxaawi. Xaawigu ilaa qarnigii 18-aad meelahaasi waa medicine buuggii ugu weynaa ee dunida yaallay. Xaawigu waa jaamacaadka yurub oo dhan waa marjici sayniska ugu weyn ee loo noqon jiray, Cambridge University iyo kuwa kale, maraajicdii sayniska ugu waaweyn ee loo noqon jiray waa xaawiga. Xaawiga way tarjunteena, waxay u bixiyeen continents bay idhaahdaan, continents bay ku tilmaamaan, 1542 meelahaasaan filayaabaa la tarjumay bay idhaahdaan. Waxay idhaahdaan 1498-kii ilaa iyo 1866-kii 40 goor bay taabaceen bugiisa Yurub, waa 1498 ilaa iyo laga gaadhayo 1866 40 jeer baa dib loo daabacay oo dib loo nashriyey. Yacni wuxuu ahaa marjaca keliya ee gacanta lagu hayo, isla markaa wuxuu ahaa nin farmakolojiga aada ugu fiican. Ilaa xad bergii dambe dawooyinkii iyo waxaa markuu ka yimaada, bergii dambe wuxuu qoray buug ay idhahdaan Tibi Alfuqaraa, daawada dadka fuqarada, waayo dadka fuqarada buu yidhahday daawooyinka iyo waxa ibsan kari waayeen qaab loo daweeyo kale waa in la tilmaama. Dabeetana wuxuu qoray buug ku saabsan in qofka cunno lagu daaweeyo, markaa wuxuu ka warramayaa cunnada weliba jaban buu leeyahay qofka faqiirkiisu isugu daaweyn karo. Waa tib buu bixiyey, uu yidhi waa Tibi Alfuqaraa. Bergii dambe wuxuu kaloo qoray buug caana oo 1481-kii ay tarjumeen oo jaamacaadka yurub ilaa qarnigii 17-aad isna maraajicda ugu waaweyn ka mid ahaan jiray, oo Almansuur uu bixiyey. Waa bugu kaga warramaya jaraaxada, qalitaanka iyo xanuunada indhaha ku dhaca iyo xanuunada caloosha ku dhaca buu ka warramaya. Wuxuu ka mid ahaa waa filosof, wax badan wax ka qoray, waa raggii xaqiijiyey dhulku inuu laba wareeg sameeyo, mid onitis access ah iyo midkan uu cadceedda ku wareegayo, labadaba ka warramay. Waa ninkii caddaynayay cadceeddu inay ka weyn tahay dhulka, saynisyahanadii ugu horreeya ka warrama. Waxaa kaloo caddaynayay dayaxu inuu dhulka ka yar yahay oo aanu isagu leekayn. Wuxuu soo saaray runtii ibtikaaraad aada u tiro badan leh. Haliyeyada wakhtiyadan macruufka waxaa ka mid ah ninkii Bayruni la odhan jiray, Imaam Albayruni Maxamed ibnu Axmed Abu Rayxaan Albayruni Alkhwarizmi. Bayruni isna Uzbekistankaas oo asalkiisa ku dhashay, waa nin caalim ku ahaa mawsuucaadku ka mid ahaa, yacni caalim mawsuuciya mathematics, physics, cilmi alfalak, astronomy, طب فلسفة أديان ديمها تاريخ ده لغاتك أدبك وحاصر دخل بالبكوة ده هانجري
سارتون جون سارتون كينو شيغي نيو حلي بيروني بويري كان الرحالة فيلسوفا رياضيا فلكيا جغرافيا وعالما موسوعيا ومن أكبر عظماء الإسلام ومن أكابر علماء العالم في كل زمن بكسفينيا وجون سارتون كي بلجيكي قاها حلي إنك نيو حوهانين صعداء oo filosofa oo mathematician oo astronomer oo geographista oo caalim encyclopedia oo muslimiintu culimada soo saartay kuugu ugu waaweynaya bal wuxuu ku sheegay waa min akabir culamaa alcaalam fi kulli zaman bulay taariikhda bashariyada oo dhan hadii la tilmaamo ragga muqdun buu ka mid yahay bulay culimada ugu waaweyn ee laga dambeeyo ishaamaadka matalan inuu soo kordhiyay ninkani waxa ka mid ah masaladan خطوط العرض لونجتيود كي لا تتيود اسك بدقه وانك كواد او قره او تلمامه ورقي النقاش هي مسائل كان كوسابسن دوران الارض نوحو تلمامي 18 اليمنت بو كثافدودا ساينتيفيكا او كهدلي او اسو بدقه ولي بو تلمامي ان ودك عدينيي ضوء افق السرعه دي سوينه كدهريسه سرعه الصوت نوحو موجينيي مستر سميث ايا وحو كنت المامي كتاب كيس تاريخ الرياضيات وحو ليا هي من كان ضيقا هي واقونيها يعني فن يا كان رجل لو قدم بيا قواعد عانا نولي يعني هذا الرجل نسل هذا كورا كما ورى مكرنه مثلا امام الزهراوي وحكتي لابا بقل وقلبك وحلوق قلا الا هذا تياتر هذا وحلوق قلا قلب كيس قيبه بدن بيا لا إمام الزهراوي الأندلسي موسوعة طبي قصد أنك فوليوم عليه وهو صا إنفنشن كيسة وكتاب كيسة كجور رمي وح كمدة لما بقول أو قلب أو كمدة وح وحلو قاله جرح هذا قرأ قوة لغة سمعي وحنو كتير ده مركا حضارة الإسلام يجي وح بدن بيدون ده تنكو سيكر لسي kuwii ay reer galbeedku iyagu sheeg sheegayeen un baanan idiin sheegay kuwan anagu u haysanay inay yihiin haliyeyada dhabtaa kamaan warramin ah culammadii fiqiga culammadii iqtisaadka culammadii caqiidada culammadii tawxiidka kuwii culammadii rasmiga ahaa waxaan ka warranno qura maadiyaadka nololeed ee maanta dunida taalla kuwii wax ku soo daray aynu leenahay haddaa la tilmaamaya 1001 invention ay leeyihiin inuu yaallo idinkuba taga macradkaasi museumkaasi museum of science and industry in manchester waad sahelaysaa wallahu aclam wabillahi tawfiq assalaamu calaykum jazaahu allahu khayra jaza sheekh mustafa sidii koobnaad oo unagu waadixiyey haliyeyadii ummadda iyo ilbaxnimada islaamka taasood aad dareemaysid maanta caalamka islaamka meesha uu marayo haddii ahaan lahayd dhinaca cilmiga iyo siday ahaayeen haliyeydii ummadda muslimiinta haddii khaasatan aanu fiirino shacabkanaga soomaaliyeed meesha uu maanta cilmigu marayo ilaah baa subxaana wa tacaala ka warrami kara iyo dhibka iyo dhibaatada ay maanta ay ku sugan yihiin oo loo diidan yahay xataa inay nabaddu ama ay yeeshaan ama ilmuhu ay waxbartaan ixtilaalna maanta ku jira taasna waa ayaan daro marka walaalayaal waxaan su-aasha ugu horeysa walaal weydiin doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala ay tahay sheekh mustafa maxaa kalifay in aad ka soo warramtay haliyeydii ummadda muslimiinta maantana ay marayaan dadka muslimiinta ee waaqican ay ku sugayeen maxaa sababay dhibaatadaas keenay ugu horeyn mu'tamarka dee ciddii qabanqaabinaysay ayaa u dhigtay sida tan ama muxaadaraadkan culammadu dee jeebkooda kamay keenina waa wixii loo diray inay soo baxtayaan ama wax ka soo sheegaan marka waa deriskay ku qoraa waa mid labaad ee waxaan jeclay inaan idin sheego taariikhda daraasadeedu waa meesha bashariyadu ay ka dhimbiil qaadato waxaan rabaa inaan idiin sheego haddaynu maanta jabnay waa la jabi jiray maanta bilow kama aha jabku dunida kuwii ugu horreeyay jabayna ma nihin laakiin waxaynu u baahannahay inaynu matalan xadaarada islaamiga marka ka warramo
waxay ugu kallifaysaa inay bixiso dadku inuu hami ah qaado in dib loo noolaan karo. Waayo maxay ku dul dhisantay? Waxay ku dul dhisantay dhulka carbeed oo qabaa'il ah oo mumazaq ah oo meel qof u hoyda aan ahayn oo dadku istilaan oo qabaa'il yaryar kale ah, dowlado waaweyn oo dunida addoonsada, romaniskii iyo bershaniskii. Maxaa suurtoobay? Waxaa suurtoobay qof qura in ilaahay soo diro oo aan askar wadan oo dhaqaalo wadan oo cidna lagu soo dirin oo nebi maxamed oo qura calayhi salaatu wasalaam oo risaalad islaam la yidhaahda sida, dabeetna keligii bedela biidinillaahi subxaana wa tacaala dunida dhan xagga kale uu bedela, oo konton sano in ka yar caalamkii ma'huulka ahaa ka talinayay. Taas waxay ku bixinaysaa inaan idin dareensiiyo haddaynu jabnay ka muslim oo dhan, laynaga adkaaday ka soomaali ahaan, qayb qaybsannay firaq nahay, inay weli dhexdeenna taallo macdan haddaynu isticmaallo aynu caalamka hogaamin karna daa inaynu soomaali noqonno qureh, oo ah kitaabkan qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Risaaladan cirka ka timi inay all awal problem solve karayn karto. waxaan filayaa waxyaabaha tilma keenay in laga waramo inay ka mid tahay dacaayaadka odhanaya haddii diinta la qaato medieval periodkii baa nugu noqonaya. Cusuri dulaam casriyadii madooba waar medieval periodka yurub baa madoobayda caalamka islaamiga uu nuurayo waa ifayay. raggaan idiin sheegaya waa markay noolaayeen medieval periodka lagu sheegaya, ragganaan ka waramaya dunida hagaya kunkii iyo halka invention soo saarayay waa wakhtigay noolaayeen. idan casri dulaama ku noqon maynaa casrigii ifka iyo nuurkan ku noqonaynaa? taariikhda waxaan u daraasaynaynaa markaa inayna hagto mustaqbalka iyo meeshaan u socono inaanu garan karno, wallahu aclam. saa'ilkani wuxuu weydiinayaa, sheekh, waxaan iskuulka ku bartay in dhulka ama adduunka sida kubad u samaysan yahay, maxay ka qabtaa diinta islaamka? sharciga waxyaabana qur-aanka iyo xadiidka si toosa uga warama, waxna innagaa laynoo xil saaray oo ilaahay baa caqligiina siiyo bini aadam inaga dhigay inaynu eegno baadi doonno. dhulku inuu kurowiyay maanta daliil uma baahna inaad aragtaabu u baahan yahay. kor u bax, adaa arki doonabe. maanta satellite baa la fulo, caalamku baa lagu soo wareega. maha wax daliil u baahan. mithaal basiitaan ku siinayaa. malaysiya waxay qabanaysay beri dhoweyd mu'tamar. mu'tamarka ma taqaanaa waxa loo qabanayay? laba cirbixiyeen oo muslimaba waxay ku soo wareegayeen satellite bahalkan dunida ku dul wareega. dabeetana satellite-kay fuulayeen wuxuu orbitku saaran yahay, wuxuu dunida gebigeedaba ku soo wareegayaa, yacni dhulkaan uga jeedaa dunida, wuxuu dunida ku soo wareegayaa 24 saacadood ama maalintii 16 jeer. inuu dunida ku wareegaa hal saac iyo badh bay qaadanaysaa, hal saac iyo badh. marka waxaa la isweydiinayaa nimankaasi siday u tukanayaan hal saac iyo badh kasta, habeen iyo maalin bay dhammaynayaan, 5 saacadoodna dee waajib bay ahayd, soo maaha? isna hal saac iyo badh buu habeen iyo maalin ku dhammaynayaa, hal saac iyo badh kaluu habeen iyo maalin ku dhammaynayaa. that means 24 saacadood 16 jeer buu ku soo wareegayaa. maxaa lagu wareegayaa haddaanay bahashu kurowi ahayn, soo jarka lagama dhaceen? yacni maanta waa caalam almushaahada, maaha masalo aan qur-aan iyo xadiid iyo daliil aan kuu raadinaya, maahe, waa wax la arkay oo isha lagu arko, wallahu aclam. saa'ilkani marka ugu horeysa uu ku salaamayaa sheekh, ka gadaal wuxuu ku leeyahay, ma baran karaa cilmiga filosofiga, maxayse diinta ka qabtaa? filosofi ma baran karaa? filosofigu waa maxay? waa alxikma albashariya, waa natiijadii caqliga bini aadamku waxyaabaha qaarkood markuu u fiirsado. 4 qaybood baa marka la isku daro, ama metafysics ha noqdo, ama epistemology ha noqdo, ama yacni 4 qaybood ay sheegaan baa marka la isku daro. marka muxuu ka warramaya metafysics mathalan, muxuu ka warramaya maa waraa atabiica, maxaa ka dambeeya naijarkan inoo muuqda? ilaah abuuray ma leeyay? aakhira ma jirtaa? caqligii bini aadamku waxba ka keeni waa intiisa badane. maxaa qur-aan iyo xadiis loo soo diray? ama maxaa ilaahay rususha u soo diri jiray?
in masaa'ilka kan laysaga jawaabo. Waxaan uga jeedaa adoon madhan ha baranin, adoon madhan haddaad barato waad waalanaysaa, waayo weel madhan haddii qashin laga buuxiyo wuu iska goobayaa. Filosofigu waa xikmadii bini aadamku uu ururiyey. Xikmadaasi wax saxna waa leedahay, wax qaladana way leedahay. Wada sax maho filosof ba, filosof ka dambeeya wuu buriyaa. Ilaa haddana siduun baa laysu burinaya. Taariikhda falsafadee lahayo maanta waxaa laga yaabaa taariikhda qoray ilaa 4500 wax ka badan, afkaartii bini aadamku kala dhexlaya wax ka mid inay qoran yihiin. Laakiin waxaa mid waliba kii ka dambeeyuu beeniyey, waayo waa caqli bini aadam. Waa inaad markaa yeelataa waxaan isburinaya meel aad ku kala xukunto aad ugu noqoto. Matalan, haddii laga waramayo dunida ilaah ma leedahay mise ma laha, muslimnaa tahay, maraajic miyaad haynin in ilaah jiro sheegaysa, ama khaaliq, ama dunidan abuure, ama caynkani? Yacni waxaan uga jeedaa un waa natiijadii fikirka bini aadamka ahi, waxaad ka horraysiisaa inaad adigu ardiyadii aad isku taagi lahayd, meesha aad isku taagi lahayd inaad hesho oo ah diin rasmiya inaad barato. Ka labaad, nolosha maxaa wax loo bartaa in laga faa'iideeyo? Wax wax ku tara inaad maanta meel fadhiisato oo caqliyo fikirtaa waxba ku kordhin maysid. Waxa kaaga roon wax aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax tari kara. Practical sciences-ka baro mostly, iyadaa wax ku keenaysaa. Physics baro, technology baro, petrol baro, kan baro, dhakhtar baro, wax wax tarayo basharkana. Laakiin hebelo wuu qaldanaa un haddaad barato. Aristotle waxa ka saxsanaa, aflatoon aakhira waxba kama tartaa, hadda labadaa ninkii saxsanaatoona. Marka haddaad intaa isku mashquuliso meel cilaabaad joogtaa, wallahu aclam. Su-aashan waxay ka timaadday qaybta dumarka. Sheekh, waxaad ka hadashay haliyeeyii islaamka iyo xadaarada islaamka noo soo hogaamiyey, dhammaantood waxay wada ahaayeen rag, ma ku jiraan dumar? Waxaan dareemayaa caalamkii qaybsanaabaa joogtaana rag iyo dumarka loodha jiray. Islaamku muslim iyo muslimad buu yaqaanaa, dad mu'min iyo kaafir buu yaqaanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan jinsiga islaamku wuxuu yaqaanay basharka wax is dhammaystira. Uma aqoonin dad loolamo la isku diro midba mid ka xoog bato, maalina dumarka la legdo, maalina ragga la legdo. Tan iminka waa legdin uun. Legdintii baad isweydiinaysaa, talow beri hore aa legadeen ma jirta, waa intaa umaa filayaa. Caalamka islaamiga culamo dumari waa soo martay oo aqoonyahani, laakiin inta badan waxay juhdigooda ku bixiyeen caalamka islaamiga dumarkii joogay kuwan inay rabeeyaan culimada noqonayay. Sida daraaddeed waxa ka badnaa marka la eego culuumta tatbiiqiga ragga maantana weli waa ka badan yihi. Saynisyahanada maanta dunida imisaa dumar ku haysaan? Miyaan la xoroobin, miyaan la sinmin, meeya enishteenadoodii dumarka? Tan cusub miyaa ku haysaan? Waxay isleedihin tii horaa dadka dulmiday. Yacni cid walba wixii alla u abuuray bay shaqaynaysaa, wallahu aclam. Saa'ilkan marka ugu horeysa wuu ku salaamayaa sheekh, wuxuuna ku leeyahay ilaah dartiis baan kuu jeclahay. Thaniyan, waxaan ahay arday barta cilmiga bulshada. Ma ii tilmaami kartaa niman muslimiin ah ee taariikhda soo aasaasay cilmigan? Cilmiga bulshada kitaabka iyo sunnada ka waramaha culimada muslimiinta ee kitaabka iyo sunnada aqoonta u lahaa in badan oo ka midina waa ka warantaa. Haddaad takhasus ahaan u jeedana, waxaan kugula talin lahaa kuwa maantaba jooga cilmiga bulshada ka warama muslimiinta uu takhasuskiisayay la xidhiidh, iyagaad wax badan ka helaysaay. Anigu masaladaydu waxay ahayd inaan macalin deris loo diray soo diyaar. Cilmiga bulshada kuma takhasusin, wax badanna ma ka garanayo. Laakiin waxay ahayd sidii dee muftiyada ama culimmadii mawsuucada ahayd ee horena mayhi oo aad waxaad doontaan weydiinaysaa. Laakiin wuxuu ahaa deriskan lay diray un inaan wax idinka tilmaamo
wixii taariikhdu ka qortay muslimka hore jiray wallahu aclam.